السلام عليكم. maanta waxaan ka hadlaynaa xirfad kale Ausbildung Germankaad ka baran kartid haddii aad Ausbildung ka dhamaysidna oo aad meel furatid bishii waxaa ku soo geli kara ilaa 10.000 Euro somaha 10,000 Euro bishii ama ka badan. Stimmt das? Das stimmt, wenn man sich anstrengt. Wenn man sich anstrengt. haddii aad dadaashid. Xirfadan aan ka hadlayno waxaa la yiraahdaa Kfz Mechatroniker. Was für einen Abschluss brauchst du? Shahaado noocee ayaad u baahan tahay? Du brauchst einen Hauptschulabschluss, würde ich sagen, mittlerweile. Reicht. Okay, und nach der Ausbildung, markaad Ausbildung ka dhamaysid, im ersten Jahr, sanadka ugu horeeya, wie viel Geld kannst du dann machen? 1800. Kann auch 2000, 2200 sein, als Geselle. Ilaa 2,000 Euro meelahaas. Okay, wie kann man dann 10.000 Euro im Monat machen? Taa ma inoo sheegi kartaa? 10,000 Euro sidee baad markaa u samayn kartaa? Ja, du musst halt einen Meister machen, eine eigene Werkstatt öffnen. wuxuu yidhi markaad Ausbildung ka dhamaysid 3 sano ugu horeeya kabacdi sanad baad ku daraysaa ama 2 sanad ku daraysaa waa Meister waxbarasho dheeraada ayaad gelaysaa markaad Meister ka dhamaysid kabacdi oo aad meel furitid wenn du nach der Ausbildung eine Werkstatt aufmachst kannst du 10.000 Euro sogar mehr machen. Stimmt das? Ja, das kannst du mit Fleiß auf jeden Fall schaffen. Sonst noch was? Nachteile? Du bist halt viel am Arbeiten. Vor allem, wenn du selbstständig bist, würdest du wahrscheinlich vor 8 Uhr nicht nach Hause kommen. Ja, musst halt die Werkstatt jeden Tag um 8 Uhr auch öffnen. Zeit für die Familie wird wahrscheinlich weniger. Ja, körperliche Belastung, ne? Ja. waxyaabaha ay shaqadu ku adag tahay ama ku xun tahay waxa weeyaan waa inaad mar kastaba shaqaysid oo shaqo badan weeyaan 8 subaxnimo ayaad gelaysaa 8 habeenimo ayaad ka baxaysaa weliba haddaad haysatid gaarish takalna waxa weeyaan dee chance badan uma helisid familiga shaqo weliba culus caafimaadka xitaa aad uguma fiicna danke Dino bis zum nächsten Mal. Gerne.